السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو دوادا فيها علمي بلوج سبوت أخياري مروبو آد جوكتان runtii maanta waxaan halkan ka bilaabi doonaa course yar oo ka koobnaan doona hal cashir ama laba cashir ka koobnaan doona insha Allah taala oo ku saabsan qaabka loo sameeyo boor iyo photoshopka qaabka loogu sameeyo. Marka waxaan idin sheegayaa marka aan dhameeyo course-ka in aan keeni doontaan assignment wax yaraado oo aan idinkugu diri doono assignment-ga boor sharaxan boor ka hadlaya electronic boor ka hadlaya cosmetics-ka waxyaabaha la isku carfiyo boor ka hadlaya school waxyaabo fara badan waxa Google-ka ayaa sawirada ka helaysa Photoshop-kana sida app-ka waan idin siin doonaa insha Allah taala balse qaabka Photoshop-ka aad ula macaamili lahayd ayaan idin siinaya. Sidoo kale waxaa jira cashiro hore aan hore u baxshay kuwaasna waa madaalacayn kartaa oo dib ayaad u fiirin kartaa. Haddaba waxaan leenahay file new Photoshop-ka waxaa meeshaan horta laga soo saarta waa cabirka badana centimeter ayaa lagu habeeyaa centimeter madarkaysa balse pixels si oo cashirkeena u qurxino pixels aynu leenahay waxaan rabnaa because boor oo qurxana waxaan leenahay boor 900 ayaynu gelinaynaa balac waa mogt height-ka oo dhirkana waxaynu dhahaynaa tusaale ahaan 500 ama 900 waa ka yareynaynaa waxaan leenahay isagana waxaa ka dhigtaa 600 hoosna waxaad ka dhigtaa 400 okay aynu leenahay qaabkan ayuu noogu soo baxay. waxaan soo dalbanaynaa rectangle tool aynu soo dalbanaynaa sidaas ayaynu ku dhahaynaa kadib meeshaan markaad sidaan dhahdo aad meeshaan colorka ay ka bedelaysaa colorka doonto ayaad saaran kartaa. marka aniga hadda hal xabo ayaan iska saaranaynaa tusaale ahaan waxaan saaranaynaa jaalahan ayaan saaranaynaa move tool-ka ayaad ku dhufanaysaa control T ayaad control T maxay qabataa waad maamuli kartaa dhankaas doonto ayaad u jiidi kartaa sidaas ayaad u soo qabanaysaa balaca doonto ayaad samaysanaysaa waxaan leedahay click waxaan soo dalbanaynaa haddana rectangle-ka ayaan soo dalbanaynaa haddana saas ayaan ku dhahanaa meeshaan haddana colorkii ayaynu ka dalban karnaa si fudud anagoon isdhibin colorka doonto ayaad saari kartaa waad aragtaa control T dheh waad aragtaa hoos ayaad usoo jiidi kartaa waad aragtaa wax yar kor u qaad adoo falaaraha ka socdo kor u qaad marka dheh markay shakadu sugantaa meeshaan waxaan ku dhigi doonaa halku dhiga shabkada haddana waxaa soo dalbataa rectangle-ka sidaas uga dhig hoos colorka waxaad ka dalbanaysaa simply meeshaan color na soo jiito markaas guudka ayaan saarnay magacyadii ayaad ku qoraysaa moogta marka rectangle-ka xoga aan soo dalbanaynaa waa ku jira rectangle 1 rectangle 2 rectangle 3 rectangle 1 ayaan control T dhahaynaa wax yar ayaan kor u qaadaynaa markaas ugu qaadno ayaan leenahay rectangle 2 ayaan soo dalbanaynaa isna kor u qaadaynaa markaas si xogaa sawirada space u helaan waxaan soo dalbanaynaa calaamadda T-da ayaan soo dalbanaynaa kan soo dalban calaamadda T-da meeshaan ayaa click ku siinaynaa qoraalka waan u diyaarsan yahay
qoraalkan ayaan sii diyaariyay si uu video waqti badan uusan u qaadan. Control V ku dheh, Control A aad leedahay, meeshaas ayaa ka yareynaysaa adoo saas u jiidayo, meeshaas ayaa ka yareynaysaa. meeshaan fur inaha fartaad doonto soo dalbo. Okay, waad soo qabanaysaa, markaas inta ayaad keensanaysaa. Control T dheh, waad maamulaysaa markaas. Okay dheh, meeshaan markaa maxaan ku iraaday T soo dalbo, haddana Control A dheh, afwan Control A dheh. meeshaan marka aan fartaan ima cajibin, far iyo cajibiso ayaan u baahanahay ayaan leeyahay, far iyo cajibiso ayaan u baahanahay. Okay, far iyo cajibiso ayaan soo dooranayaa insha Allah taala. waxaan sameynaynaa marka fartaan ayaan waaweyn ka soo dhiganaynaa, waaweyn ayay ku fiican tahay. marka waxaan daaranaynaa caps-lock, waxaan leenahay Somali computer and accounting training. Control A dheh, markaad far kale markaa ayaan soo dalbanaynaa insha Allah taala. farta noocaas ayaan soo dalban. Control A leedahay, meeshaan regularka ayaad furaysaa, bold ayaad kasoo dalbanaysaa. Okay, marka weli fartaan far kuman ma aha, noocaas ayaan ka dhiganaynaa. Control A dheh, meeshaan fur, kalarkaa doontan kasoo dalbo. tusaale ahaan waxaynu kasoo dalbanaynaa bulug may. waxaa leenahay move toolka ayaan ku dhufan, Control T ayaynu leenahay, geesaha ayaynu waxyar kasoo sikanaynaa, geesaha ayaynu kasoo sikanaynaa. Okay, apply dheh, afwan waxyar marka aynu sawirkii yareen horta size-kiisa camal qoraalkii. markaan saas u yareyno oo ka dhahno ayaan waxaan leenahay Control T, geesaha ayaynu ka sakinaynaa. marka geesaha ayaynu ka sakinaynaa si qoraalkii loo fahmo. Okay, kor u qaad waxyar. rectangular one ayaan tegaynaa, Control T dheh, fire kor ayaynu u qaadaynaa. Okay ayaynu leenahay, waxaan soo dalbanaynaa rectangular 2, kadib geenaynaa. waxaan soo qoranaynaa marka hadaf ayaa la rabaa mugta hadal qabsiga. waxaan leenahay hadaf, afwan hadafkeenu waa inta waxbarashada ama tayeenta dheh, ama tayeenta waxbarashada dalka. Okay, Control A dheh. Okay, markaysan u dhahno waxaynu leenahay wax yar yareyn. Okay, waan soo qabanaynaa, meeshaan ayaynu keenaynaa, markaas ayaynu leenahay Control A. haddana kalarka anfaca ayaynu saaraynaa, kalar uu kusoo baxayo ayaynu saaraynaa insha Allah. Okay, markaas ayaynu waxaan leenahay Control T. Okay,
geesihiisa anoo falaaraha ka soconayaan hoos aadayna. Okay, marka aynu saas ugu cabirno geesahan horeerka jiid. waxaan waa iska samba, waxaa laga rabaa mid oo qurxan inaad soo saarto oo laga yaabo runtii. marka aan laas dhaano hoos numberka ayaa noo har mogta. waxaan leenahay tail color cad ayaa saaran mogta, control ayaa leedahay, colorka ayaa soo bedelinaysaa, hadhowna bedelina haddana. Okay, laba dhibcood ayaynu leenahay plus control z. maxaa samaysman fiid qalada dhacay oo ka ayaa leedahay layer ayaa samaysman, layer 1kaas ayaa delete leedahay, tailkii ayaa soo dalbanaysaa, calaamadii tiida ayaa soo dalbanaysaa, inta imaanaysaa layer kala samaysman qalad haddana layer 1ka ayaa delete leenahay. meeshaan ayaan kala kusiinaynaa taas ayaan leenahay, numberka ayaan qoraynaa slash another number slash number kale. okay, control a deh, move to kii soo qabo. marka meeshan qaladka jiro fiiriya, qoraalkii wuxuu ka hoos maraya backgroundkii ayuu ka hoos maraya. sidee loo xaliya marka? backgroundkii waa rectangular 3 see ku ogaanaynaa rectangular 3 ayaan soo dalbanaynaa, control T ayaan leedahay, waa kaas rectangular 3 waaye. okay, qoraalkeenana waa kana numberka ayaan rabnaa, sidaas ayaa usoo qabanaysaa numberka adoo haysid ayaa ka kor marinaysaa oo keliya. meeshaan marka control ayaa leedahay, farta waxaynu ka dhigaynaa tusaale ahaan. okay, far mooreyso ayaan rabnaa, haddana camal ayaan ka dhigaynaa farta. marka haddana waa weyneynayna farta, waa yartahay farta waa weyneynayna. marka asaas u weyneyno haddana waxaan ku sameynaynaa farti control K aynu leenahay oo xogaa dalaceeda hoos ayaan anoo falaaraha ka socon geynaynaa, markaas ayaan geesaha ka sakineynaa. okay, is ayaan geesaha ka sakineynaa. okay, okay ayaan leenahay. marka qayb kale ayaan ku barayaa tailka haddana tahay si kaloo loo qurxiyo. layerka aad rabto inaad qurxiso ayaa right click leedahay, bleeding option ayaa leedahay, stroke daarto geesaha inay ka qurxanaato, stroke ayaa leedahay, stroke ayaa ka yareynaysaa laba mar click inaad ku siiso, size-ka waa ka yareynaysaa waad aragtaa fatsa said. okay, inner shadow waxyaabo fara badan ayay geli kartaa. waxyaabo fara badan ayaad geli kartaa, haddaad doonto waxaad ku furaysaa waxyaabaha hoos ka gelinaysaa. okay, ayaad leedahay. waxaan dhan waa wax lagu qurxin kari weeye. sawirada ayaan soo gaarnay, marka sawiradii ayaynu soo gaarnay. markaan sawirada soo gaarnay waxaan leenahay open ayaynu leenahay, desktopka ayuu noo yaalaa. okay, desktopka ayaan soo dhigtay, waxaan u baxshay data oo practicada open ayaynu leenahay. okay, waxaan soo qaadanaynaa tusaale ahaan waxaan soo qaadanaynaa kan oo kale, maadaama aan content ka hadlayno sawirka waxaan ka furaynaa qufulkii, move toolka ayaan soo dalbanaynaa, saas ayaan usoo qabanaynaa. sawirka waa wadnaa anoo safon hayno ayaan waxaan tegaynaa qaybta kale, sidaas anoo usoo wadna calaamada plus markay noo soo baxdo ayaan geynaynaa, control T ayaan leenahay. marka hadda sawirka wuu weyn yahay maogta, adoo controlka hayso iyo calaamada minuska isla taabo, marka waa kaas ugu yaraan maogta
geesaha kasoo jiidno saas ayaa geesaha ugu soo jiidaysaa saas ayaa ugu soo jiidaysaa control iyo plus raqo marka uu soo weynaanayaa waa kaas marka waad arkaysaa okay waad aragtaa haddana waxaan leenahay control o waxaan ka hadlaynaa finance okay saas ayaan soo qabanaynaa kan waa nooga jaran yahay waxaan imaanaynaa qaybtii kale control T deh okay deh haddana noo soo dalab control o deh waxaan soo dalabnaa tusaale ahaan keyboardkaas la garaacayo calaamadii qofulka ka qaad saas soo jiid waxaad imaataa meeshan control T deh haddana sidoo kale uu ka wen yahay laakiin kan geesaha ayaan ka yareynayna oo keliya sidaas ayaad u yareynaysaa waxaan waa iska samba runtii mid ka qurxan ka fiican ayaad soo saari kartaa balse anu waxaan kuu tusayaa sambal ahaan okay waa ama kan digay geeskan kale okay haddana soo dalab control o deh soo dalbanaynaa kan oo kale noo soo dalab kan oo kale markaas ayaan qufulka ayaan ka qaadan haddaad doonto marka backgroundka haddaad ka jarayso sida looga jiro waa taqaanaa marka iskuma daalinayo saas ayaan soo qabanaysaa haddana inta ayaa imaanaysaa control T deh geesaha ka yareey geesaha ka yareey okay waad aragtaa control T weli aan yareen waxaan isku baabi'inaa okay sidoo kale aan soo dalbanaynaa control o leenahay aan soo dalbanaynaa macankaas okay waa soo qabanaysa haddana meesha waa symbol iska symbol waa control T deh geesaha ka yareey control Z deh control alt Z aad dhigi kartaa cafonkaas ma rabo kan weynaysiga bis oo keliya khalaas ayaa nooga filan anaha waa quruxsan kartaa adiga ku jirtaa ama sawirkan dhexe waa ka tuurayna because magacda qurxanada waxaan soo dalbanaynaa mid runtii inuu soo jiidan karaa waxaan soo dalbanaynaa sidoo kale kan oo kale java aan ka hadlayo maadaama culum computer aan sheegay sidaas ayaan leenahay control T deh ka aan yareyno okay dhanka complete bar marmar waxaad eegtaa sawirkii dib uu kaa hoos galo meeshan hoose waa kala kormarinaysaa oo kaliya kana soo qabanaysaa kan kala ka kormarinaysaa marka waa complete marka aan save gareeyo save desktop nodeg sawirka waxaa ka dhigtaa jpg okay waxaan leenahay
boorti aan ku qorayna boorti. Okay deh markaas ayaan nimaas leenahay meesha lagu toonka noo soo saara waxa pixels kada yareysi quality ayaa xumaanay. Okay tusan soo si aan sameeyay ku saas u soo kaco ayaan haleynay boorka mutus boorkana boorka saan ayuu noogu soo baxay. Marka assignment ayaan idinku diray runtii cidii ugu fiicnaatana waxaan soo saari doonaa bannerka webka ayaan soo saari doonaa insha Allah taala ayadii sawirkii. Marka waxaad ku soo direysaan ciwaanka hoos niigu qoraya. Marka waad mahadsantihiin. Waxaan ugu talagal waxay tahay inaad barato oo gacantaada ku samaysan karto boor qurux badan isla markaasna aad runtii isku daawacan karto. waad mahadsantihiin. subscribe gare channelka youtube-ka ayaan ku leenahay. asxaabna la noqo website-ka fiyaha ama blogga fiyaha meherad blogspot. waad mahadsantihiin akhyaari. wixii su'aala linkiga hoose ayaad igu soo gudbin kartaan. assignment-gana waa inaan idin sugayaa oo qof waxaan rabaa boor noocaan ah ama ka fiicanba inuu ii soo gudbiyo isla markaasna ii soo diro. waxaan baan ku qaadayaa anigana in aan warbixin ka diyaariyo isla markaasna aan la soo wadaago ciyaarta. waad mahadsantihiin. photoshop-kana waxaan idin dhigayaa description-ka oo ma aha wax weyn ma aha. sidaas ayaad u soo kacsan kartaa photoshop-ka. photoshop ayaad furaysaa macnaha halahan ayaan soo dhigayaa saas u furanaysaa hadhow boqolka markaas waa ka shaqeynaysaa insha Allah taala. waad mahadsantihiin.